بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن ولا ليال أو بشاء نوفمبر إلا بطا هي سنة كلامكم كن لواتين يا كنا آدن سديدي بشاء أفراد sanadka kun afar boqo afartan iyo shan ee hijrada nabiga calehsalaatu wasalaam waxaynu qaadaneynaa xalqada han iyo tobnaad ee barnaamijka fasalu ahldikri in kuntum laa taclamuun uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo shekhana fadilatu shekh maxamed cabdi umal heana suaaha caawa u horeysa barnaamijka ahna su-aasha laba boqo labaatani afraad waxay leedahay sheekh qof xaaskiisa furay haduu soo ceshado ووحو قبيا صدح دلقو مساء دلقضاها بسم الله الحمد لله, لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا ارحم الراحمين سؤال شاي ذو dalqaduhu waa saddex kolba inta uu ninku rido mooyaane inta soo hadhaybaa yuu ku qabayaa xaaska haduu dalqad ay ka dhacdo labaa u laabnaanaya oay ku wada joogayaan haday tallabaad dhacdo mid baa u laabanayo ku wada joogayaan taas saddexaad hadday dhacdana sooceshi ma jiro xataa tankixa zawjan khayrahu marba mark marba marka kolba intii tagta mooyee intalaabanbaa u hadhaysa ilaa ay ka dhammaadaan wallah clam jasakallah khayran sheekh su-aasha laba boqo labaatani shanaad sheekh allaha ku barakeeyo haddii nin ugu wareejiyo walaayada gabadhiisa oo inaan meheryo uu iga codsado ma sii wareejin karaa walaayada masaladaa waxaa loo yaqaanaa fuqahadu dhahaan waa tawkiilu lwakiili qayrahu ama liqayrih ruuxu wakiil laga dhigtay hawshii loo wakiishay cid kale ma usii wakiilan kara asal ahaan masalada waxay leeyihiin intooda badan culimmadu jumhuurtoodu asalkeeda lama ogola laanii ruuxani adigu inaad wakiil u noqotu raalli ku noqday cid kalena kuuma idmin marka ilaa idankiisa aada hesho cid kale ma wakiilan kartid hawshu ma wakiilan kartid waxay ka soo reebaan haddii hawsha lagu idmaday aadan adigu qaban karin أما أين مناسب قوة أهين وضن لائق قوة أهين يدي حنابلة ديو مركي آذان قبان كري ويهول هول وحال ووحل ساري و أغي هاي كقوة كي شي لفتي سو أغي هاي إن طبعا مركا أو حكوت لك شي دي إن كلا إذكال دونت أما ما إيه مناسب قوة أهو وحو أغي هاي أذي قوة كلا إن آذان شقادا قبانين مثلا وحو كوحل سارتين آذان مسغول أغضو adigoo kalena masquulaha ma qodid dabcan wuxuu ogyahay markaa inaad ciil u xirsaari doonto qodi doonto xaalada noocaasoo kalaa way ka soo reebaan laakiin asalku waa maya markaan u nhimaadna guurka curfiga soomaaliga ah iyo caadada ayaan u noqonaynaa markaa ruux markuu nin u wakiilanayo gabadhayda guuri ruuxaa la wakiilanaya laba mid waahe inuu ruux caamaya yahay oo aan guurin karin gabadha maba garanaya sida wax loo guuriyo markaasoo kale sheekh buu ku wareejin wakiilan asagaana guurin oo waxay soo gelaysaa ruux loo wakiishay wuxuusan kari karin oo fuqahada qaarkood soo reebeen waxaa kaley soo gelaysaa curfiga soomaaliga marka la fiiriyo ninku hadduusan gabadha guurin karinoo sheekh ahayn gabadha sheekh baa guuriya soomaalida curfigeeda marka la fiiriyo ninka gabadha u wakiilanaya nin kaleo dhahaya wilaayadeedii baan kuu dhiibaye guurina wuxuu og yahay inuu sheekh ku wareejin doono curfiguna waa muctabar oo waxaa la yidhaahdaa al idnu lcurfi kalidni lafdi siduu isagoo kuu yacanii hadal ahaan kuugu idmay waxaa ka dhigan hadduu curfiga iyo dhaqanka jiro ogsoon yahay in aada sheekh u dhiibi doonto marka dhaqanka soomaaliga sheekh baa wax meheriya hadduusan isagu sheekhhaynka wakiilka laga dhigtay wuu ogyahay muwakilku inuu sheekh u dhiibi doono marka ogaanshaha iyo curfigaasaa la ictimaadayaa sax bay noqonaysaa laakiin hadduu isagu sheekh yahay ruuxa la wakiishay gabadhana ma herin karo aqoonteediina leeyahay isagoo hawshiina qaban kara inuu cid kaleeta ku wareejiyo wakiil kale sii samaysto maya hawshiina waa qaban kara ehelna waa u yahay culimona waa yahay ninka u dhiibaye wakiilanayana inuu ku talagashay isagu inuu gabadha meheriyo saasay u badan tahay marka hadduu sheekh yahay ma sii wakiilan karo hadduu caama yahay markaas sheekhii gabadha meherinaya wuu usii wakiilan karaa marka la ictimaado curfiga soomaaliga ah ama la ictimaado istidnaaha culimmada qaarkood masalada ku sameeyeen oo ah ruux wuxuusan keri karin haddii loo wakiisho wuu sii wakiilan karaa nacam jisaak allah khayran sheekh su-aasha labo boqol labaatan iyo lixaad sheekh nin walaalkay ah ayaa boos isiiyey waxaana ka shakisanahay inuu dhulku xaaraam yahay dhulkaas ma qaadan karaa shakiga aan dandnhiga raajixa ahayn iska waswaaska ah xadiidu nafsiga ah shareecadeenna wax kasoo qaad ma lah ictibaar ma leh bal in wax lagu dhisaa khalada wuxuuna ka dhashay hadduu ruuxu waswaaska iyo shakigaasi uu sii raacraaco marka dambe saan marar kalbla tilmaanay in noloshoo dhan waswaas ka galo marka shakigaasi hadduusan wax qaraa-in ama adilaa cuskanayn wax kasoo qaad ma leh haddiise laakiin aada qaraa-in ama adillo hesho malahaaguna u bato xoolahani inay meel xaaraana ka soo jeedaan مركوا وين أديلك ديس هدي لك واحد دليل آدم هين وأن أنكشف كسنة وأنكشف كسنة هاي وعك سوق أضمله نعم زك الله خير الشيخ سؤال شلو بقول له تاني تدوبات الشيخ أحن ويدينا يا قف أيام بلنك قاضي بلنت وحي دينان العكسي قف كين وود انتي محسن ميا hibada iyo siismadu laysu ballan qaado waxay ku laasimtaa in kii ballan qaadayna uu wareejiyo kii loo ballan qaadayna uu la wareego qabdi baa la dhahaa hadduusan la wareegin kana wareejinin ee af keliya ay tahay weli laasim ma ah kan ballan qaaday diyaanatan inuu fuliyo way fiican taha لكن قضاء وحبا لازم كماها لانه ولي موسى وريجين وحبا قاده هذه مركا او دنتو وحبا وحبلن اما كي لو بلن قاده با علم علماء الجماهير تود وحي قبان وحك لازم يا كم بلن كي او بلن قاده با دنتي انتو سنكو لازم كماها انه فوليه بلن تاس ويسفي عنتهي

أنا خرش كجور ككاب هنا يه مركزو جور سري خرش بو قلي أنت هذا سيني وحدو بلن قاتي بو دنتي مركزو كل ولا لازم لأن هذا قلي سوما خرش هذا قلي بلن قاد وخرش كوك واحد ما دام الصوب تاعه وخرش كوك قلي بلن قاد كهجي مركز ولا لازم ينادي حسوا حالة داسي مالكية يعلمون قاربا كسر ريبا. laakiin asalka masalu taa hore weeye walaho aclam isaak allah khayra sheekh su-aasha laba boqol aaaten sideed sheekh kuulaha laga sameeyo calaamada wadamada ma bannaan tahay in gacanta lagu xirto si ahaanteedaba waxyaalaha ecidda waxay isku qurxinaysaa hadday dumarka yihiin inay ama jinjimo ama silsilado ama katiynad ama dhegodhago ama khalaakhilka lugaha lagu xidho ayagaa asalhaan waa u bannaan tahay dahab ha noqdo fido ha noqdo maado kale ha ka samaysnaado inay isku qurxiyaan dumarka wau bannaantahay keliyiita shaygaasi inuusan shay muxaram ah xambaarsanayn unbaa laga rabaa oo maalan calamada qaarkood oo kale saliib baa ku jira macatab oo gaalnimo tilmaamaya maalan qaarkood waxaa ku jira ee noole nafle sawirkii haddii markaasi uu wax muxaram ah ku dhex jiro rag iyo dumartoona looma ogola hadduusan shay muxarama ku dhex jirin dumarna ay yihiin waxa isku qurxinaya dhimalah ama hadday su-aashu rag ku saabsan tahay ragguusi ahaantoodaba jinjimaha ma xidhan karaan waxyaalaha gacmaha lagu qurxiyo dhegedhegena ma qaadan karaan سلسلة نمقا كران لغاها كو لغو قرحية أو خلاخل كان مقا كران عند جمهور أهل العلم رقى حرام بيكتها أما ذاهب أعظم في الله أعظم وحكا لك السمي لو قد لأن فيه التشبه بالنساء هول دمر بات قشي مركا يعني واحد دمر دمر بات اسكالكتي دمر كي خاصة يا أولاس ننكو هادو دوما رسوء كيسي نو رقن كودي أخلاق دودي وحي وخاص كها قلنا وحسو قليا لعنا دي نبي قرس الله عليه وسلم نعلا الله المتشبهين من الرجال بن نساء لعنا دي يقول عذو رقا دوما رسوء كيسي ورقن كخاص دوما رقو آقاتا مركا ويبضان تاي دلن يارب بضان حذر كيس هذا كعنته تاكو يعني وحيالان لسكو هي حيو مركا رقا لوما ama cala ha noqoto ama wax kale ha noqoto ahiiiysaaaaaga mulimiint a dumarku alaaaqa la arasheek su-aaa labo boqoabaatan iyo sagaal sheekh waxaan ahay qof dumar ah waxaa igu waajibay xajka qofka maxramka ii noqonaya hadduusan xajka iska bixin karin

xadiidka daahirkiisaay marka ku dhageen oo ma safri karta ah culimada qaarna waxay leeyihiin xadiidka lafdigiisa macnihiisu waa macquululmacnaa maqsuud baana ula jeeday nebigu sallla alyi wasalam maqsuudka xadiidkuna wuxuu ahaa dumarka inayna cirdigooda iyo sharafkooda iyo jirhkooda iyo aamin u yihiin intay xajka soo gudanayaan haddii taa iyadaa la helo maxram la-aan waxay leeyihiin maqsuudkii waa la helay keliyata muhimmadu safaruun ma ahayne maqsuudba yaa ka dambeeyey maqsuudkaasaa marka nebigu u jeeday bay leeyihiin maadaama macnaha la fahmayo qoliyaha halkaa maraya waa maalikiyada iyo shaaficiyada saas daraaddeed baa waxay leeyihiin haddii la helo dad aamin ah oo dumarku raaci karaan oo muxuu ahaaye jidkaa iyo safarkooda iyagoo aamina ay camalkii soo gudan karaan xajka iyo cumradii kadibna iyagoo aamina ay soo noqon karaan haddii rufqo noocaasa la helo waxay leeyihiin xajku way soo gudan waa waajib way soo gudan maxramkuna meeshaasi laasima noqonayo marka waxay fiidriyeen macnaha iyo maqsuudka xadiidkaay fiidhiyeen iyo macnaha laga fahmay qolada horena waxay ku dhageen xadiidka lafdigiisa iyo daahirka lafdiga ay ku dhageen marka masaladu waa masalo noocaasa waqhtigan hadda aan joogno wax badan la fududeeyey madhabka dambe oo dhahaya hadday hesho rufqo wanaagsan iyo dad aamina oo y la soo xajido kadibna ay la filayo inay si nabada ku soo noqon karto iyadoon wax dhiba cirdigeeda iyo sharafkeeda gaadhin madhabkaasi lahu nowc min alquwa waana sida uu rajaxayo sheh flan ibnu taymi caleh ramatullah iyo keyrkii marka masladu sidaas weeye khilaafkaasina waa ku jiraa muxuu ahaayy sidaana culimadu ay kala qabaan wllah lam a laahe suaaha laba boqol soddonaad sheekh guri wili aan dhismihiisii dhammaan baan guri ka iibsaday waana guri ganacsi ah goormo ayaa sakada laga bixinayaa marka uu dhammaado oo la intifaacsado mise laba mise haddaba waa laga sii bixin karaa guriga <cover> laba mid weeye in aada ku ganacsan rabto ama aada kiraysan rabto ama aada degi rabtood milkiye khaasa u rabto intaa mida hadduu yahay sako laguma laha dukaan aad ku ganacsan rabto guri aad degi rabto guri aada sii kiraysan rabto iyaga lafahooda sake laguma lahaa ta labaad waa in aada guriga ama dukaanka aada sii iibin rabta lafihiisa ood rogrogaysood ka ganacsanayso guryahaad ka ganacsataa yacni waxa weeye waad sii rogrogtaa faa-iidaad saarataa markaa waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano curuudu tijaara yacni badeecada ganacsiga oo kale la mid noqonaya waxay noqonay marka sanad walba markuu soo wareego in aad suuqa wuxuu ka joogo ka qiimays ku qiimayso kadibna aad ka sakayso haddana sanadka dambe meeshuu marayo ayaa suuqa la qiimaynayaa meeshuu marayo iyo qiimaha marka uu jooga haddana lagaga sakaynaya ama ha dhammaado ama dhexda ha maro wixii loogu talagalay sii rogrogid iyo ganacsi loogu talagalay waa yacani waxaweye sanad inuu usoo wareego qadarkii sakadana uu gaaho nisaabkii uu gaadho sanadwalba marka in laga sakeeyo waa wixii aan sii rogrogid loogu talagelinna waa midda hore oo sak lafihiisa laguma laha alah clamisaakllah khayran sheekh su-aasha labo boqol soddone koowaad sheekh nin ehlu diin ah oo xaas kala leh hadduu gabar soo doonto ma loogu diidi karaa inuu xaas qabo darteed waa loogu diidi karaa haa sababto waxa weeye ninka wilaayada gabadha haye loo dhiibay waxaa loogu dhiibay inuu u fiiriyo al aslax meesha ugu fiican ee uu uheli karo inuu gabadhaa ku hubsado ayaa loogu dhiibay wilaayada haddii kan marka dumarka islaanta qabaay laga aslaxsan yahay kaa ka aslaxsan quu siinaya waxaa dhici karaysa asal ahaan tacadudka iyo raggu inay dumar guursadaan dumar badan guursadaan sharcan qur-aankaad sheegay laakiin masaladu wax weeyaan gabadha wilaayadeedad ahaysa ama dhashay ama walaashaa ah waxaad fiirinaysaa xaggee ku habboon meelba meeshay ka habboon tahay inaad u doorto waay eed heli karto waxaa dhici karaysa inuu qiimeeyo ninka gabadha laga soo doonay ee ninka xaaska leh uu ka soo doonay wuxuu qiimayn karayaa inuu yidhaahdo ninkani gabadha munaasibkuma ah waxaa dhici karaysa inuu uga baqo inuu dulmiyo oo cadaalad u samayn waaya waxaa dhici karaysa inuu uga baqo oo qiimeeyo ninkani islaanta hore uu qabo هي جواد أنا أتسين إيش أما يبي يسكت عن ورجل واحد يشرب إسلامه هو كأذى جهين هو بريبا إنه كفر يبقى جواد وكفر هاي البعض ما لقيمين كره وحال كره يا دعاء ده أدو جواد أدو قد أصلا هو أوبا ناتو كورسن كره لكن هو حيالها القيمية <سؤال> كميتة نبي جواح صلى الله عليه وسلم جواد يسي فاطمة رضي الله تعالى عنهما عنها وعنا بها أيا وحا صوت دوني أبو بكر يا إيه عمر النبي يقول صلى الله عليه وسلم إنها صغيرة ويرتحي بوكويري وحير كذب وحا صوت دوني علي فزوجها منه بنى نبي صلى الله عليه وسلم وكوريي ماشي عنوض حقيقة دائذ هذيئة ذو كلفوكته إنها اعتبار لهذا ويبنّن تحليله وعلي اعتبارية. السادس دردش شيء كستو آدمه ككل في عنان كريو مركز جورينيسو اعتبار بعد سين كرتها. هذا إذا كريسو ما هي مشاكل يتجلّين فيها. مركز مبدئياً هذي اللي يدهو نينكم وجود جديد كرا حاس بولية هاي شو أبطواها. وينقان كرتها وانولوجو جديد كرا هذي ما الكفي عن قبر الله لي wllahu aclam isaakllah kheran sheekh su-aasha labo boqol soddon iyo labaad sheekh waxaan joogaa qurbaha waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn oo gaalada lagu xanaaneeyo lacagta halkaasiga soo gasho maxalaalba su-aashaasi way soo noqnoqotay dhowr oorna waa ka jawaabnay haddii ruuxa meesha ka shaqeynayaa uu dumar yahay isla markaana waxay ka shaqaynayso dadka aweyne meelaha lagu xanaaneeyo ku jiraay haaliban waxa laga shaqeeyaay waa in cawraadkooda xafaayadaha laga bedelo loo qabeeyo jirhkooda la taabto loo adeego ee muxuu ahaayey dumar hadday tahy raggii la khalwooto oo nin keligii laga yaabay qol inay la gasho waxyaalahaaso dhan diinta ma ogola cidda ka shaqaynaysa hadduu nin yahay oo dumar u adeegayana sidoo kale waa marka waxyaalaha noocaasoo kaleetaana ruuxa muslimka looma ogola maadaama aan loo ogolaynna inuu ka shaqaysto xoola ka sameeyo looma ogola in xoola ka sameeyo ma ogola nlianna allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu nabigusu sallla aley w salam ilaahay shay hadduu xarimo lacagta kaa soo gashana wuu xarimaa waxaa la mida inaad u adeegayso adeega aad u adeegaysana uu xaaraan yahy maala kamraad siinaysaa amm mxuu ahaay hilib doofaar baad siinaysaa waxyaala muxaramaadaad siinaysaa oo adeegaagu halkaasuama waad u karinaysaaba iyaduna waa xaaraan oo waxay soo galaysaa walaa tacaawanuu cala alimi wlcudwaan yani dembi cidna haugu kaalmaynina iyo xadudub marka maba habboonse ahaanteedana habboonayn روح مسلم كا وعزيز روح مسلم كا وعزيز شرف بولي شقوي كا آت كا أولي تأي أنا إن دونتو وكوكا اللي فتمو إيه إنو كا شغكا لكرات فيها وينو ولي بهذا دنقا يعني سحر دودي كادي كا تركوض هل كاسي رزق كاقل رزق يانما مارك مركز شغكا والله أعلم جزاك الله خيرا شيخ سؤال بغل. صدحاد شيخ قف كي قف مسلم اه قال يسيا الصيامية قال الصغمية قالوا بيا حديث كان معنه سمح قنيا إذا كفر الرجل أخاه فقد باء بها أحدهما مسألة ذاك سابسا سن... <applause> قال يسين تروح إسلام نمدي in diinta laga saaro oo gaalnimo lagu xukumo masaa-isha diinta kuwa ugu adag bay ka mid taha xukum la qaato iyo go-aan diineedoo la qaato kuwa ugu adag waxaa ka mid ah inaad ruux islaanimadiisu sugnaatay aad diinta ka saarto ood ictiqaadiso inuu diinta ka baxay ama aada kubahadashaba ood xukunto waa arin culus waana midda midda xadiidka nabigu ku imaanaya sal aley wasalam أوليه أيما رجل قال لأخيه يا كافر ننكستو أو كيل هذا ولا قال يو قال كيو نبي محمد صلى الله عليه وسلم فقد باء بها أحدهما متكود بالن قولي رواية كوحيلة هاي إن كان كافرا وإلا كان هو الكافر kaa uu gaalnimada ku sheegay hadduu gaal yahay la garay haduu noqon waayo isagaa gaaisagaa gaalaleaisgaakufrigaa marka waa rinculus waan waxyaalaa hareecadu aada ugadgnabigu sal ala sl waa ka tilmaamay in kan gaalnimada tuuray adiidkii xudayfa iyo kan gaalnimada lagu tuurayo ka gaalnimada tuuraya ka mudan كأوجالي سيني ها آه. يعني الرامي أو المرمي وكنه يتسأل سمعان مركا آد باللغة تحدرا حتى خوارجتي ونصوص تحديث النبي وكشه الظاهر كذا أي كم وقت إن الدين تكبحين يخرجون من الإسلام كما يخرج السهم من الرميه يعني ليب كوس ليب كوس يدو نحبه حماش اللي كان يبي إسلامي بدو وجد بحيان بنو يبرس ظاهر كأحاديث توحى كم وقت خوارج تو إني جالوبين هذا أنا مع ذلك الصحابه رضي الله عليهم يسلف إيه كيعلم بدو بدن كود وحي مرين إني سن جالا هين الدين تلاج سارين مركو حيلا إلى عليه كم اللهم إن برهان عد دليل عد وماشي يعلم ويه laguma fududaado masalasha noocaas oo kale ah aad baa looga ara maxaa yeelay waxa ka laaimaya ruuxa mar badaad gaalnimo ku xukunto dhiiggiibaa ka laaimaya dhiigguna bacda alkufri waxa weeye waa dembiga soo raaca soomaa dhiiggii baa ka laaimaya xoolihiisii baa ka laaimaya acraad baa ka laazimaysa reerkiisii baa ka laazimaya axkaam farabadanbaa ka laasimaysa kelimadan ah gaalbaatay oo midba midda kale ka daran tahay marka saas daraaddeed bay salafku ay ka carari jireen oo wax uun cadoo bannaanka yaalla mooye laguma dhiiran jirin haddaad aragto ruux ku dhiiranahayo ay u fudud tahay hebel waa gaal diintuu ka baxay wuu ridoobay yacani ay isaga fudud tahay haddaad aragto cilmi badni ma aha ma aha inuu cilmi badan yahay mana kutusayso inuu geesi yahayoo يعني وحي بعض الكجيس كويه لكن وحي علامات أطهاي إنه الروح ورعي سي الدين دين يريد يسي تصيصة حال يالك عبس لا أنت دين حمية المانتا هاي الوحي السلف كوي آدوا قد تحدري كرين هذول الروح كفو ضد هذا وحي دليله تاه إنه يعني وحي خفة في الدين يعني دين تي دينتي ضد دين تي صاف ضد أرنكاس ارين أرنسال هذي لحظة الروح إنه جاليسيو يسيو لا إنه ضد روح كله مسلمة هذو متأول يا هاي أو اجتهادي أو روحا روح وروح كأركي أي حكم كأكاني أو إنه وكو اجتهادي أهلنا وياه أما الجاهل جهل باب أوجي أما التأول باب أوجي مركز يوحو قال يسير ماي وانا مدى من البخاري عليه رحمة الله الصحيح يسأوكو بابي باب من رأى أن من قال ذلك أو عدم إكفار من قال ذلك جاهلا أو متأولا أو كما قال يعني حدي عدي جهل أوكي قال يسين تودتك أو قال يسين يا قون تر أما التأول هي دليل كو قال الله عدي أوكي علماء دي أركتي يو باب كو قالوا هالكاسي أدلة marka kaligeedna ma aha masail ijtihaaj hadii ruuxa tawl u geeyo ama jaahil ka noqdo ama mamx ahay xuumka ka dhalan maayo ku dambaabi maayo oo dembigiibaa ka kor noqonaadkgmaadamarka maa agu abaaaa wula noqonaya baa biha aduma umduwaayliwaagu abaaraa قال نماذا الدنبي هذا الكي يجري الدنبي سي النقي صدي ساكون نقنس أما وح الله هذا روح حلا شدة أو إسقى أم برهان إي حجة إيه دليل إسلامك أنا كان أن معذور أهين إسكح حلا شدة ضد كجاليسين تودا كاس وقالوا يا أودين تو كبحية الإمام الطحاوي عليه رحمة الله وحود اللي شدي قال نماذا إن دين تلاقب حجاليسين تمعنا لا أنت أيضا في صورة almaaida ku jirta waman yakfur biاliimaani faqad xabita camaluhu yani iimaanka ruuxii ku kufriya wuuu u fasiray ama culma qa ufasireen ruuxii iimaankii oo sugan haddana gaalnimo ku sheega oo gaalnimo ku xukuma almuhim xadiistaasi iyagoo qaacidada ah dembi mujarad macsiya aan gaalnimo gaadhsiisanain laguma gaaloobo adile farabadanna kusoo aroortay eyo xadiidka iswaafajinaya ayay axaadiistan waxay u leexiyeen macnaheeda inay yidhaahdaan ama waa ruux bannaystay ama waxaa laga wadaa diintuu ka baxayaa ma ahee waxaa laga wadaa dembigeeduu qaadayaa kelimada dembigeeda sidaasay markaa ay ku fasirayaan wallah aclam isaakallah khayran sheekh so-aasha laba boqol soddon ee afaraad sheekh waxaa jira dhalinyaro hindiya jooga oo dadka caafimaadka u tagay dhakhaatiirta uga turjumo waxay la heshiiyaan isbitaalada qofka bukaanka ah bayno lacag uusan ogeyn saartaan arintaas diintu maxay ka qabtaa haddaad ruuxa aada khidmad u qabanayso ama adeeg u samaynayso adeega aada u samaynayso laba mid waaya inaad caawinayso ood muxsin tood samofala tahay oo aadan waxba ku rabin markaasi dhib ma leh hadduu ixisaankaagiiyo wanaaggaad u samaynaysay wax kuu gartana iyadana waad qaadan kartaa haddiise laakiin adeega aada dadka u fidinayso dadka xanuunsanaya isbitaalada waxyaalaha kale adeegga aad u samaynayso haddaad wax ku rabto ood wax ku doonayso oo aad mucaawid tahay ciwad aad ku raadinayso markaasi waxaa laga maarmaan ah cidda aada u adeegayso وهادو وجو أذيعه كوشي كوه شيء سان ومر تهاي وكيل بأجرته أما وحد تهاي أجير باته مر كواين عد هاي وهادو وجو سو شق هذا أنت هذا أوب وين أذيعه عد أذيعه سو عد كه شيء سان شق هذا أوق كوشي سنة كوه شيء سان وجو قبنا سنة أي حد أتو سان الأجر معلوم والعمل معلوم لا وضع سوى لا جمارمان هذا سو oo aada hoosta wax ka farsamaysato markaa waa khiyaano waay akhiyaano way ma bannaana taa waa mid midda labaad qaab kalaa jiro oo iyadana la samayn karayo sax noqon karay ruuxan kadaata wuxuu la heshiinayaa yacani waxa wey isbitaalka isbitaalku wuxuu dadka ka qaato ayuu wuxuu ku leeyahay baasanti mucayana marka isbitaalkuu u shaqeeyaa isbitaalkuu la shaqaystaa isbitaalkaasuu ku xisaabsan yahay dadkan marka u imaanaya isagu uu adeegayo markuu isbitaalka geeyo isbitaalka kharashkiisa uu qaadanayo waa inuu la gorgortamo oo isbitaalka ka celiyo oo uu u doodo meesha isbitaalku dhaafi waayo isagoo aada u dadaalay wixii ka dambeeyoo isbitaalku qaato oo cid walba uu ka qaato hadduu isagu markaa isbitaalka raacsan yaho wax ku yeesho oo heshiiskoodu uu yahay halkaasaan aniga basanti ku leeyahay ama ujre iga siinaysaan taasi dhib malhataasi markaa dhib ma laha oo isagu isbitaalku wax ku leeyahay isbitaalkuna la shaqaystaa ee dadkan intuu been u sheego isbitaalka uma shirqoolo midaladiidnay waxaweeye inaad dadkiina daacad isaga dhigto isbitaalkiiyodhahtarkiina ishurqoosh oo aad kula heshiiso dhakhtarka yani waxwey ruuxii meeshii ma yaqaano aqoonuma la india ma yaqaano isbitaalada ma kale yaqaano dhaaatiirta ma yaqaano adaa horwada inaad marka adiga dhatarkiii isbitaalkii aad ku heshiisaan waxaan sic uuqaanwauiintad kula esiiso kadibna halkaas aad waxaaga ka bislaysato datarkii ama sbitaalkiina wiisaubilas taas waa ayaanocad taa waa kayaanocad waana ulmi aa laakiin laba mid ama ruua la heshii oo isaga xaggiisa mar ama isbitaalka xaggiisa mar oo ruuxa markaa adugu wakiil u noqo wax ka celiy oo u doodo xuquuqdiisa u dhici labadaa mid waay ta kale waa qhalad wallaho acalam jisaaka allah khayran sheekh su-aasha laba boqol soddoni shanaad sheekh waxaa jira dad dhulal iyo guryo gada marka ay guri ama dhulku soo tusayaan waxay kaa qaadayaan lacag aragti ah oo lagugu soo tusayo lacagtaas xalaalba soo laguma adeegin soo wakhti iyo juhdi laguma bixin ruuxankaad ku kaxaynaya ee meesha ku soo tusaya waktigiisa iyo juhdiga uu gelinayo waa manfaco manfacaduna waa mutaqawama manfacadu qiimay leedahay juhdiga ruuxu uu bixinayo qiimuu leh laakiin marka hore uu ku geynayo sidaan haddaba soo sheegnay waa in aada isku oog tihiin meel halkaasaan ku soo tusayaa laakiin markaan kusoo tuso waxaasaad siinaysaa sax wuu qaadan karaa adigana waad bixin wuuna qiimaysan karaa ruux juhdigiisi iyo dadaalkiisa wuu qiimaysan karaa laakiin waxaa loo baahan yahay juhdiga qiimihiisa waa in laga heshiiyo waa inuu cad yahay maxaad qaadan maxaadse ii qaban labadu waa inay cad yihiin sidaa markay u cad yihiin dhimaleh waa khadamaad waa adeeg waa manfaco waa juhdi waa waqhti ciwad iyo wuxuu yeelan karaa wax la iibsan karo wax lakala siisankarowau kaqaadanahah-aaaaad sheeh allaha ku xifdiyo waxa i guursaday nin aan dhaqan fiicnayn wuxuu la tuman jiray dumar uusan qabin wuxuuna ka duubi jiray muuqaalo anshaxumo ah waxaan ka dalbaday furiin wuxuu igu furay hal dalqo sanad kadib ayaa nin guursaday uur baana u yeeshay markaas kadib ayuu ugu yidhi waagii aan ku furay bil kadib oo aanku soo coshaday aniga waxaad igu nacday naago laakiin adaa iga dambi badan waayo anoo ku qaba nin kale guursatay shiikh arintaas diintu maxay ka qabtaa حاس كفره أخلاق محمد كلا قول كل شيء جي سيئه. تا اله يجي كفر فري. الحمد لله لكن نكو هدو حاسك فروه أنت ين العدد كبحن إنه صع الشد سجح وحق له وبعولتهن أحق بردهن في ذلك وكإله كبير سورة البقرة رجع يا حق له صع الشد مركوذ inay iyadu raalli ku noqodo sharti maaha markaa uu soo ceshanayo intay ciddadu ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laasim aha isagaa xa qulanu soo ceshado hadday ciddada ka baxdo wax soo ceshiyana uusan u sheegin ciddadiina ay dhammaysato markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado xaaskaygii baa tahay markaa caddayn baa looga baahanayaa

قولوا أنت بنانك تشوك تمحو قبني يا ذي سلاني كم غنيت أنت محو قبني مركي قورس ذي سكذب واجي بانك سوء الشذي هذا اللي يقوله هذا هو صامع وينو كانوا كل يوم حول غيابا لين أنشح مزي أخلاق حمدي سوء جيسين ورير كندميو وقبرنا محو ilaahana qur-aanka wuxuu ku sheegay axkaamta sideedaba hadii mudaar iyo dhibid loogu talagalo ruuxa in lagu dhibo soo eshiga yani furida dadka in lagu dhibo hadi loogu talagalooomsohaead looguma a inay cid intay uhilisodadka kale sidiushiugaaaooom dada kaleu uiogumaraggana sideedaba sultada iyo awooda looguma dhiibin inaydumaruumiaansidaasdaraadeed waala ilaalin marka waxaalaleeyaa keen watigaa isaga inaad soo ceshatay caddaynteeda keen hadduu keeni waayo bannaanku maraya hadduu keeno caddayn iyo markhaatiyo inuu xilligaa soo ceshaday guurkan dambe ayaa wuxuu noqonaya waxaan jirin soo ceshigiisibaa sax noqonaya isagay xaasuu noqonaysaa ninkan dambena guurkiisu sax maaha le-anna iyadoo laqabuu guursaday sooma ah xadhiggii horo jira buu guursaday ilmaha imaanaya marka المهن أور قالي نكن دم إسكالي المهن أور قالي وين المصحة هرين رأو صوت المهن مسائل نوع صو كلا إسكالي أيضا نكن هري حاس ونقول إيش هو قرمان ندي وهدي وعدين كانوا إنه سوء الشدي أنت عدده كشرتي عدين وينا كوري جاني واسو ودسمي نكن دم با حاسو تاه ورجيزنا الله سو قادم والله أعلم jisaak allah kheyran sheekh su-aasha labo boqol soddonio toddobaad sheekh laba ilmood baa barkad ku wada dhacay mid baa mid qabsaday kii la qabsaday wuu dhintay kii kalena waa lasoo badbaadiyey kan lasoo badbaadiyey ma lagu leeyahay diyada kii dhintay caruurta yaryarka ah jinaayaadka ay geystaan haddii ay ilmuhu ay dhib geystaan ayogu qoqaan gaadhin dhibka ay geysteenna bini aadam xuquuqdii ay ku saabsan tahay waa lagu yeelanayaa waa in la gudo oo la bixiyo waa caruur xaqa aadamaha uma riddo laakiin kaskooda wixii kas ay u sameeyaan xugum kama buu yeelanayaa oo masalan ayaga qisaas ma leh intana qaangaan hadu maala ilmaha yarka mid kale kau dilo oo naftaka aado imayarkalamalaakiin waxaa laga soo qaadayaa in ay ahayd sidii kama oo kale dil ku talaalaaudhaayo alembaakamarka wixii a ay maalajabiyaan wixii ay dilaan wixii ay baabiiyaan waalgutmarkaankasoo ud biyaha ku dhacay ee labada ilmoodee ku dhacay ee mid isku dhagay midka midka kale ku dhagay midkii lagu dhagay u dhintay kii kalena la badbaadiyey waa masale baadhis u baahan ilmahan dhintay ma wuxuu u dhintay ku dhegidii u kani ku dhagay mise ka sababtaa ma ahayne biyaha unbaa dilay labadu way suroobi kartaa waana arin u baahan ka baaraandegid iyo baadhis siyaadaa u baahan waay

adil gafwaa kutalagalla-aan kaasoo kaleetana waxaa qaada caaqilada iyo qaraabadad haday soo baxdo ilmahani inuu biyaha ku dhintay qabsashaduna aynan sababu ahaynna markaasi cidna laguma lahaamarkbaaawaxaana laga yaabaa inay kasoo baxdo hadii labada ilmood isqabsigooda ay keentay inay biyaha ku dhintaan dekana wuu dhiman lahaa soma halka marka shaki baa ku jira hadday qabsigu keentay kan maxaa badbaadiyay kanna u dhintay waay halkaa marka baadhisiyaday ubaahan tahay in dad khubaraa la isticmaalo qaraa-inta la isticmaalo markaa kadib ay soo baxdo siday u badan tahay ma inuu qabsashada u dhintay mise inay biyuhu undileen halkaasa marka xukunu ka ratibmaya nam isaak allakhaera sheekh su-aasha laboboqol sodon sideedaad sheekh waxaan joogaa hindiya waxaa jira dad ganacsadayaal ah oo alaab iisoo dirsada alaabta marka aan usoo gadayo waxaan saarsadaa lacag yar ayagana uma sheego mararka qaar faa-iido ayay siiyaan mararna waxma ima siiyaan lacagtaas aan saaranayo maxaaraanbamardhkasoo jawaana bagtahay sideedabamarkaadadkala mucaamalonsoagaa

waxayna ogeyn baad saaran hadhowna iyagii waxbay ku siin waxay wax ku siinayaan waxay isleeyihiin waxba muusan meesha kala bixine miskiinkan yacni yuusan ishiisu idin raacin iska qanciyo adaguna ilanja mar horaad farsamaysatayba hadday ogaan lahaayeenna waxbaa iska beddeli laha sidaas daraaddeed mucaamalaadka mucaawadaadka ah ee bini aadamku uu wax ku kala bedasho waxaa la yidhaahdaa mabniyatun cala almushaaxa sideedaba yacani waxay k ku salaysan tahay lixjecle iyo gacan adeeg maadaama ay sidaas tahay sharti waxaa u ah in shay walba macluum yahay dadka aada u soo adeegayso hindiya keliya ma aha ama jayno ha noqoto ama dhulka la isago soo adeega ama meeshan ha noqoto ruuxdaa dad u soo adeegaya وحد وسو أذيك أذيك أذو قبل السنة وين وحد يه وحد كقاضن السنة وين السكو أكتين لكن وحقر السعودية ما قاضن كرت وحين الأوجين أنت بدع هذا صارت أما أذ كفر صميس إن أذ قاضتو وخيانة واحد وخيانة شرع عذر ما أقوله واتند المامي إني أما واحد نقول وكيل بأجرة أما واحد نقول يعني وحوي أجير لا بد من وحى شرط أن تكون الأجرة معلومة shaqadaad qabanaysana waa in la yaqaano ujrada aada qaadanaysana waa inay aada islata ogtihiinoo wax layskuoy lagu heshiiyay ay tahay ee wax qarsoona ayna ahayn haddii kale xaaraan bay noqonaysaa iyo khiyaano wallah lam jasak llah khayran sheekh su-aasha boqol sodoniyo sagaalaad sheekh muxuu yahay xukunka hagbadda ama ayuutada maadaama lacag aanan lahayn laga yaabo inaan sii horumarsado e ayuutada ama hagbadda way bannaan tahay wax dhibana ma laha xilli horay culimadu ka hadleen qarnigii eemuxuu ahay sideedaad e hijriga ayay culimmadu ka hadlean xilli horu ahaa qaar ahaan culimada shaaficiyada e waqtigaa hore waxaa loo aqoon jiray aljumca aljumca هاي الي أنت تجمع ذا أسبوع أيا لك لقا تري نجري ساس هاج جمع وبيحي وحكفت وضي الإمام ولي الدين العراقي يعني الإمام العراقي ويل كيسي من الحافظ عالمها أيا كفت وضو أي ماذا شافعيه ذا محدثها كذي بدو كتبت شافعيه ذا ساسا وقرنتها يقليوبي وحواشي ذي marka dhib ma laha culimada mucaasiriintana intooda badan iyaguna way banaynayaan sheeh bnbaas ibnu cuthaymiin culimada kale majaamicda fiiga dhib malahabaylsababtuna waxweyaan marka layidhaado tawsiifka fiqiga ama takiifka fiqiga waxa weeyaan hadda waxaa loo yaqaanaa jamciyat lmuwadafiin inta badan dadka shaqaalaha ee wada shaqeeya ayay dhex martaa ara kliyawaxaweaan أه، ودين ضد كان إسكوحيلان كل بروح كم إذا لو حل دا ديميني هذانا هيب البلاد لو ذا دا ديميني هذانا هيب البلاد لو ذا ديميني مرك مجرد واحد ويا ودين ودنين. أن زيادة وذنين إيش ديمين تأن زيادة ذا وذنيننا توك قرآن كل شيء جاي وحديث النبي صلى الله عليه وسلم بالإجماع عن إسكابنا مركب واحد نفع خاصة أما زيادة خاصة والروح وجود شرط ماله كل جود إسكاشي واحد waa iskaashii yacni waxweye nooc iscaawin ah oo dayn ku salaysan oo siyaadana ayna saarnayn weeyaan saas <muchos> daraadeed way bannaan tahay wax dhibana male walah lam asaklakharasheekh su-aasha boqol-iy afartanaad sheekh waxaan joogaa south africa waxaa jira dad soomaali ah oo tuugada la shaqaysta lacag baad ah ayayna naga qaadaan ma bannaantahay inaan raggaas shirqoolo oolaayo haddaa shir qooshe hadda adigana waa lagu shir qooliyo waa lasdili soo maaha haddii ruuxa uu adiga naf ahaantaada toos kuu soo weeraro oo xoolahaaga doonayo ama naftaada waad iska celin waa saa-il markaa sida ugu fududeed iskaga celin kartaad iskaga celin xataa haba gaadho inuu ku dhinto hadduu ku dhinto adoo xoolahaaga ka ceshanaya ama naftaada ama cirdigaaga ka ceshanaya way kuu bannaan tahay si ka fudud haddaad isaga celin karto oo aan dil gaadhsiisnayna waa lagaaga baahan yahy laakiin hadday kallifto inaad disha mooye si kale inaad isaga celin karayn waa dili laakii nabigu laha sal alay wasalam fii saxiixi muslim in baa uu yimid markaasuu ku yidhi ya rasuul allah ara'ayta in jaءanii rajulu yuriidu akhda maali rasuulka ilahy kawar hadduu nin ii yimaado asagoo doonayo xoolahayga inuu qaato xoolahaygu ku socdaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam ha siinin xoolahaaga wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow ara'ayta in qaatalanii bal kawaran hadduu ila dagaalamo xoolahayga igula dagaalamo نبي وحول صلى الله <سؤة> عليه وسلم قاتله لا دغالا اسكلي وحول ارايت ان قتلني كورن هذو دغال كاس ايغو ديلو إذا نفته يد نبي وحول صلى الله عليه وسلم فانت شهيد شهيد باتاي وحول ارايت ان قتلته كورن هذان انو ديلو وان كتخلص نبي وحول صلى الله عليه وسلم فهو في النار نار بو وصائل

marka waxay u baahan tahay nidaamka iyo dowladda iyo maxaakimta in lala hoosgalo halkaa marka la xaqiijiyo awood bay u baahan tahay in wax lagaga qabto marka arrinta dabdisa awooddaasi waxay samayn kartaa haddii xugum a la saaro xiraaba ama qutaacu turuqna la in la laayo ama haddii kaleeto in la xidho la xabsiyo o la tacsiiro axkaan badan baa ka soo bixi karaysa marka nidaam iyo dowlad iyo waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay laakiin haddii dadka laysku fasaxo oo la yidhaahdo adigoo shacab ah ee go-aan ka gaaro adiguna shirqoolo adiguna dil maxaa ka dhalanaya asaguna inuu kushirqooloo ku dilo midba midka kale inuu shirqooloo dilo fitnadaa iyo fasaadkaasi marka nihaayiiya dhammaad ma leh sidaas daraaddeed laba xaalo weeye in adiga lagu soo aado

ما لهن قبلت هذا النكاح أما هذا التزويج أما قبلت التزويج أما قبلت النكاح وهو أقبل موسى شيقين قبلت وان أقبل أموه هل كاس أمرك وحكر الله التوذاد إذا قارك هذا وفقيك إني إن إلى هذا المهر كي ما بعد سحبة حرم الزواج وهل كاس يصل كويس هذا كتشو ابن وحوي wadaadow horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta masaa-isha aan daliilka cad lahayna ee ijtihaadiga ana sha-ni bay leedahay mas'alada qabiltu keliya hadduu yidhaahdo ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo waxaa qaba saddex madhabood هي إيه قول في المذهب الشافعي، وحقاً حنفي إذا مالك إذا حنابل إذا إيه الشافعي وحق حنفي مالكية ذا حنابلة هي الشافعية ذا قوله قول كلا بعضه الصح يتكون شيء جان أي هاي ما يهدو صوحو أقبل يديب كشيء جن دكاح ما قول في المذهب الشافعي وأنا مسألة اجتهادية الدليل لما له ما حيعرس

وحو أقبل يسوي إسكما عدا هو أقبل وإسك عدية لغة العربية كان مسألة اللي هي حذف المفعول للعلم به ها وأنا آذي قرآن كان أقول بعض السنة أقول بعض اللغة العربية مشهور شيء مفعول كا إن لا تشره هيبة أكسون يهيبة الله يسأله إسلام كرنا يوم كرا بالفاعل كا كرا صوما إذا علم به مركم مسألة ومسألة فقهية اجتهادية سيد الله بدن يهينا ولي الصحيح حق بدن ما الدليل مانع أوسا شرين سيد حق بدن وحويان قبيل تهدو هذا كو قابسدو نكاح وأصحيا هدو راعينا كسيفي عن مركا إن شاء الله تعالى مركا بدن مسائش نوع عنو كل اجتهاد جا مركا لذا وحبكم أصحين وحبكم أصحين وحنقول طالين لها إيه علمذو iyo wadaadadu kitaab iyo laba kitaab kliyaaan lagu gaabsanin kutubta maxaa ku wada yaal haain hadaad uun ama safiinaha mxuu ahay salaada intaad ku aragtay aad dad ku wada xukunto ama abuhuja kliyata intaad aragt waxaad ku aragtay aadummadakuwadauutmgaa imiguwaaudimigu waa gudawab waxaan ahrisanay markii abuujnaloo ariyay ayaa miisaankanagu wuxuu ahaa wixii awshujaaca laga waayo waa khalad marka wax kale nooma bilowna cumdona maanaan gaadhin minhaaj warkiisa iska badaa xawaashidii iska daa kutubtii dheerdheerayd madaahibtii kale iska badaa marka ninka cilmiga gaaban ilmigayrk cilmiga gaabani saaxiibkii wwreeriyaa wuula wareeri markuu ruuxu cilmigiisu ballaadho oo waasac noqdana wax badan baa ka degaya masaladu haddii khilaafiyadta oo culimmada isku khilaafsan yihiin daliil cadoo diidayana ayna jirin adiga waxaad u tidhaahdaa way burtay way burtay inaad tidhaahday yani ma fududa walah lamisaklakhara sheekh su-aasha boqo aaalabo boqol afartan iyo labaad sheekh waxaan ka shaqeeyaa hotel waxaana u joogaa qeybta receptionka waxaa la igula heshiiyey inaan lacagta qabto أو كليا وحالا شقوين بدن أو أن لا يقول هشين سيدا إن أن أنت هذا هتل كسو إيبيو مركا أن العقد لعاك تأيب بذيانا وي ميريان كور أن وحصو قضيو هدا وحير سار سادو لعاك سومالي لا كريلاي. يالي يعني هو أفراد ميا إنه war cad ha lagu wada dhaqmo shaqaa laguu dhiibtay shaqooyin kalea laguu diray waxbaad ku rabtaa wixii baad weyday laba khiyaar adaa kuu furan labad khiyaar way kuu furantahay inaad sidaa ku sabirto oo waxaa laguu ogolaaday shaqadii horeiyo tanba ku wada qabato inaad maya tidhaahdo oo ima deeqda tidhadood isaga tagto oo aad shaqo kale ka raadsato

وارض الله واسعه. قل إلهي لا هاي شغيك علي الراتسو شغلك وانفعين. والله اعلم. جزاك الله خيرا شيخ سؤال بغلاف لا صدحاد. شيخ دمرك الصوماليات وحي قال مهركي مالاقور سانكا را كان مدوغا ولي مهريا موبا هينهن

وحفي عن ما صلى الله عليه وسلم وحيري إن من يمن المرأة أويني إذا بركة إذا وحكم إذا إن بركة سنتها تيسير خطبتها تيسير خطبتها وتيسير مهرها وصداقها وتيسير رحمها هوينك بركة دو وحا كمي إن دونيتان كودا الله دايو مهير كودا الله دايو رحيم كودا لفضو دايو مر والبو لفضو دايو بركة دا كجرت لفضي كالحديث كلا نواكي خير النكاح أيسره ابن حبان غير كاي وريان ابو yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud marka fududaynta asal ah guurka in la ad adkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo maslaxa kuma jirto maslaxad waxay ku jirtaa in la fududeeyo maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa mujtamacuna waa fasaadayaa ilaan dhalinyartii waa isu baahan tahay dhalinyaradii iyagoo isu baahan hadii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raasanayaan shahwaahays sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo meherka la fududeeyo kharashka la fududeeyo muhimadda laga aado taa waa mid masalada labaad sheegashada ou saa-ilku soo gudbiyey oo dumarkii soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay sidaa caam uma aha malaha meel kalu uga socdaaye waa nin dan kale laanumalayna hadday meeli kugu qaaliyowday meelo rakhiisaa jirta yaa hadday nayrobi kugu qaaliyowday meelo kalea jira marka dumarkii ma wada qaaliyoobine malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowdaye kuwo kale ka raadsa taana waa mid waa midda saddexaade haddiiba dumarkii soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii maxaad kristan ka doonta maadristan maxaad ugu tilaabsata soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka joogo oo rekostiba jooga oo muslimiintan kale dalka joogaa joog oo muslimaad ah gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulbalhayn sheekow kuwaa kale muslimid muslimaadka ma guursan kara maaadudhi intaad kristan u tilaabaso marka waa nin wax farsamaysan rabaan anug uama ninuu waxoogaa qiil raadis ayaan u famay ilaa asal ahaan hadduu wax ku adkaadeen meelo kalaa fudud gabdhaha kale muslimaadka hadday soomaali ku wada adkaatay kuwo kaloo muslimaadajira arashooduyara intaa markaan kaga gudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kirishtanka ah shuruuday leedahay kristanka iyo yahuudda waa labada la guursan karo dumarkooda sida fii suurati lmaa-ida ilahay ku sheegay tabaaraka watacala laakiin shuruud bay leedahay shuruudaa waxaa ka mid a haweenayda la guursanayo waa inay dhowrsoon tahay muxsanad waa inay tahay maantana haweenay dhowrsoon inaad hesho oo krishtan waayar tahay midda labaadna wax weeye oo laga maarmaan ah in adiga aadan diintaada loo baqaynin ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awoodda leeyihiin hadday awooda gaaladu leedahay oo kirishtanku leeyihiin berina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto maguursan kartid waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan marka yurubt la tagay afrikada la tagay sout africa ragbaa ilmahoodi kaga soo caaray intaynaagauuaenrbt sidoo ale maxaa yeelay nidaamkii wadanka ka jiray baa kaa hiilinaya markaad isqabsataan hooyada ilmaha la siinaya kaniisadailaaadi kamana hadli karaysa marka waxweye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso saas daraaddeed baa aimmada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda yani waxweye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karay taas marka maadaama ay jirto wadciga aan ku noolnahay waaqic caalamkana aanu soognahay eo andimada ka talisa marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn dumarkaa muslimaadka ilaahay badiyey meel walbaad ka heli mid hadday kugu adkaato midbaa fududaan haddaad bulsho ka weyda mid kalaa kuu fududaanoo dka heli dumarkaad guursanayso muslimiinta ha ka tilaabsan wallahu aclam jisakllah hayran xsan allah caleyk ilaahi subxaana watacaala sheekha cilmiga iyo caqliga caafimaadka hau barakeeyo anagana allah nagu anfaco cilmigaas uu inala wadaagay su-aalihii caaw intaas ku joogaan waxaa lagu soo diri karaa su-aalaha nambarka masjidka ee whatsappka ah eper toddobo tobaniyo afar saddex boqol saddex boqol iyo beika masjidka ee facebook ay ku qorantahay masjidka sigiska salaamu alaykum wramatulahi brakaatu